Do you want to know? Assalamu alaikum guys. So the weather. Jamalka Dawane Sin wa Darajar Official. Video gana maanta wuxuu ku saabsan yahay sidee loo dhigreeyaa muqaalka oo in loogu dara filter ama color. In horta waa ogtihiin muqaalada la sameeyo inta badanaa dadka YouTuber inta badanaa waxay isticmaalaan camera iyo computer. Laakiin aniga waxaan ku tusin doonaa wada aad muuqaalkaaga ku cadisid mantid keliya waxaad isticmaalaysaa kamerada caadiga ah ee telefoonkaaga Androidka, hadduu ahaado A10, hadduu ahaado A20, hadduu ahaado S9 Plus, hadduu ahaado Huawei, Tecno, wax walba oo Android ku shaqeeya. Waxaa jira applicationo sida iPhone-ka camal ah ama applicationo muuqaalkaaga kugu cadeynaya oona kaaga dhigaya qaab aad ku raali geli doono. Keliya waxaad isticmaalaysaa application la yiraahdo Kani Master. Waa application aad iyo aad u fiican, waana application-ada ugu fiican dhanka lagu dhidgareeyo ee telefoonada. Waxaa isticmaali doontaa kamerada telefoonkaaga iyo application aad soo degsan doontid. Waana fudeed, haddii aad duubayso TikTok ama haddii aad duubayso YouTube, labadaba ku anfacaya aad iyo aad. Dhalinyarada qaar inta badan waxay dhahaan kamera ma haysano, background ma haysano, waxyaabahaas ku marsadaan, waxaas laga soo tag. Waxaad joogtaa duni la hormaray, war wax walba la soo saaray, cagsiisa la soo saaray. Marka ka faa'iideyso adiga, ha noqonin daawada keliya. Marmarka qaar waxaa loo baahan yahay noqotid qof wax soo saara. Qof wax soo saara waxaa ka wadaa samey muuqaal qurxoon oo haddii la arko la dhaho yaa sameeyey. Waxbayaan hadal kugu daalinin, halaas waxay iga dhiirigelin. Okay, muuqaalkiina noo bilaabay. Intaan muuqaalka bilaabin ka hor, fadlan janaalka hadda cusub tahay, subscribe noo saar. Hadda hor u jirto oo xarfaanta horataane, muuqaalkaan share noo dheh, like noo saar. Waxaan idinkaga macallinaa muuqaalka hore aan lagayana siiseen aad iyo aad kana waxaan rajaynaa maanta inaad kor marisiin adinka wax idinku aanu fahantay. Okay, noo bilaabo video-gan. Hey asxaabta soo dhawaada, hadda waxaad la sameynaynaa muuqaalka hore ku soo aragteen. Waxaa lagu sameeyay application leeda Kani Master, waxaana ka helaysaa Play Store-ka. Play Store-ka tagay, waxaa ku qoray Kani Master. Waa kan waysaan oo kugu soo baxa. Kadib waxaa dhahaysaa Open. Marka Open dhahaysaan oo kugu soo baxaya, waxaa taabanaysaa meeshaan balaaska. Kan u horeeyo waxaa waaye marka YouTube dhigaysid ama video YouTube edit gareynaysid. Kan dhexda waxaa waa video TikTok markaad duubaysid ama video portrait. Kan geeskana waa Instagram. Markii aniga maadaama muuqaalkeena mid YouTube yahay, kan u horeeya taabanaynaa. Haddaad TikTok duubaysid, haddaad mid TikTok edit gareynaysidna kan dhexda taabanaysaa. Isla fahnaa dirtaanba. Okay. Saan markeeda waxaa taabanaysaa meesha ku qoran tahay Media. Kadib waxaa soo xulanaysaa muuqaalka aad rabto inaad samaysid. Muuqaalku waa kan, hadda aniga waa soo xulanay. Waa 5 daqiiqo saa aragtiin, waa xoogaa muuqaal dheer. Muuqaal YouTube. Lacala hadda YouTuber taasa muuqaalka xoogu cadaysa lahayd laka hadluna. TikTok hadda tahana asan isla wadada liya marasa. Keliya, video istaag iyo jeef kale waa bensas ya kala duwiyin. Okay. Hagaan jir halaan, okay. Hadda waa kana, hadda muuqaalka daas laabaynina. Okay, waxaan taabanaysaa muuqaalka taabo. Markaa muuqaalka taabtid, kadib waxaa taabanaysaa meesha ku qortay color filter. Markaa taabto optionada badan oo kuusa saara, adeerta kaarta isticmaali karta adi, laakiin aniga hadda waxaan isticmaalaynaa meesha ku qortay cold. Asina optionadan balak oksisiina. Marka adina kaarto isticmaali kartaa. Laakiin hadda aniga waxaan isticmaalaynaa kii qoridkan ugu horeeyay ay ku qoran tahay C01. Marka taabano, okay, calaamad sax ah taabanaynaa. Saamaa laafa waa may. Waa la habeynaa. Midda kale hadda muuqaalka aniga habeynaa waa muuqaal YouTube. Hadaartii muuqaal TikTok hore ku soo sheegay daayatu kan dhexda taabanaysaa oo istaag ah. Kadib saan wadada hadda mar leh maray bis. Keliya waxay ku duwan labada muuqaal kale ee YouTube iyo TikTok maane editing-ki same way. Okay, waxa taabanaysaa muuqaalka. Marka taabatid meshan adjustment ku qortay taabo. Saddexdana ku sheegay kan hore waxa waaye iftiinka. Kan dhexdan waxa waaye shadow-ga laga bixinayo. Oo muuqaalka cadaan la dhigaa. Kan korna waxa waaye kan u dambeeyay waxa waaye gaduud ku waaye. Okay, inta badan ka dhex mal isticmaalo oo inta badan la isticmaalo, laakiin mar la isticmaalaa muuqaalada qaar la isticmaalaa. Waxa aad isla fiirinaynaa kana ka bilaabaynaa kan hoosta la soo wadaa sidiisa banaan baa sidan. Mid tusaale, muuqaalka hadda inta marka muuqaal habeenaysa waxaa la rabaa
iftiinka iska dheereeyo hadii kaado iftiinka uu gaabsan dhuto muqaalku xamaa inuu ku gaaban yahay intisan xaga amala geeni dabaali ma wali hada waxa weynays iftiinku xaga war iska dheereystaa key ada kan inta amala afartan iyo afarta amala geenina in kan dhaxda xoga us walaabanayna hadii macquul qotno ku dhara hadii macquul qoweysuna iska dhaafayna key kan asine ايش عمل اجيني هلا عمل اجينينا كان احلى اصولا وينينا كان عسان دي الله سيد ايفون عمل نقولنا لكن انا مر من اساس مانو سندي انا نحن نقولنا كي اوكي كسنينا كان وحيرا كتر سنينا اوكي سحرنا مره برا وينينا اوكي امر حمر كلا وينينا دنا أنا جود كان سألت وحقيقة أنا حوا نلقي هاد ضعيفة هاد ما العدد دوب تأمل أنا ضعيفة ستة جود كان أنا سجود يقدر إن لو تأذكو ما إن ملهاني ست أنا اللي بكي وحقيقة أنا حوا نلقي حوا ضعيفة إن هوست قرن قد بقرت دائما كي حوا بسد الرواي كي ماشان حوا مقد مقد يا كجرو لكن هادنا الحوا بدن أما مال أو قرحة كدوب تي لو تمقال كي بالوخ صباحا من عمل اسكي سنينا اوكي اسمو قالك سر من النقدي سحالينا اوكي مو قالك دواها بين واحد ما نو دبنو ان سيل ربا كدينا ان هاد وحاس بردينا ان سو حاس بردينا درتان اوردينالكي يو in aadiis as bardhigana sales ku bardhiga markii suurtar la halaan iska jareena halaan markii dina halaan kale jareena ahla iska jar key kan markii original kiis hore kan ku soo celinayna color kortore non ka dhe ku edit kan muqsanaya in sigeen asine nan kale kan soo qaad tikeen marka okay baad asla fiirnayna hada muqaalka intee muqaalka inta la habeen waa kana muqaalka asoolaha been waa kana markii la habeen waa kana asoolaha been waa kana markii la habeen waa kana asoolaha been waa kana markii la habeen waa kana markii indiya la nigaanta dadka madaw waan faantay waas cadeeya saladkan on okay asxaabtu waxa rajaynaa muqaalka ina ka faa'iideen fadlan jalna ka taas subscribe no sar mal ka raaxda aan faantay in hada xarfaanta oo kamid tahay oo dadka hor ugu jirtaana fadlan share muqaalkan like no sar معناها ما سوقنا اديات لانك اي معلنا سلي تاوني دع اكسبورت عليه انا دول لو كو سو دغا جل رياكسي فيرنينا اكن مو قال كلابي اسو هابس نينا وكاسا هاي وحرجنا انا مو قال كفايده او سمجنتد مو قال بدن حد اهات كو يوتيوب ام حد اهاتو kuwa Instagram ama kuwa TikTok san wacda samuqalkaaga ha iska waalin iPhone
iyo wixiis iyo qaraaciisa maxaa ku gelinahay tabartaad maahan maano markii waa hal buuxa way Soomaali waxa dhahay bun hadii la bay bedelkiisa la helaa markii waxaan rajaynayaa saaxiibtina muqaalkan in ka faa'iideey hadii aad channelka cusub tahay subscribe noo saar walaal hadii aad xarfaanta hore ugu jirta kamid tahay fadlan muqaalkan share noo dheh like noo saar commentina si waxa waxa sinimada yaqay waan idin salaamaa.